sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirka nabadda ee Hobyo shirkan oo ah shir taariikhi ah muddo aad u dheer oo hadda 42 maalmoodna meeshan ka socday dadka ku shiraya iyo dadka isugu yimidna ay yihiin dad ehel ah walaal ah marka ahmiyad gaar ah ayuu marka shirka anigana ii leeyahay dadka shirayeen u leeyahan dhammaan Soomaaliya oo dhan u leeyahay intaanan shirka iyo faahfaahintiisa iyo wixii aan ka dhilahay aanan gelin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada iyo guddigii farsamada ee shirkan soo agaasimay kun ahaantii waxaan ogahay duruufaha ay ku soo agaasimeen waxaan ogahay xaaladda ay ku soo qabanqaabiyeen dhabar adeeg aad iyo aad u weyn iyo mintidnimo aad iyo aad u weyn iyo garaad iyo garasho aad iyo aad u weyn ayay sameeyeen guddigaasi marka waxay mudan yihiin abaalmarin bay mudan yihiin bila sharaf bay mudan yihiin shirka ayay ka mudan yihiin waxaan dhihi lahaa guddigaasi marka shirka gabagabadiisa la gaaro in dhammaantood bila sharafyo la siiyo ayay mudan yihiin waxaan sidoo kale u mahadnaqi lahaa ergadii shirka ka soo qayb gashay ee u dhabar adeegtay ee muddada dheer intaan la eg fadhisay halkan ayagoo danahoodii iyo duruufahoodii iyo xaaladahoodii intaba ka soo tagay ayagoo ujeedada kaliya halkan u joogaana ay tahay inay shirkan iyo ujeedooyinkii loo qabtay kamira dhaliyaan ayagana runtii waxay mudan yihiin mahad iyo sharaf ay mudan yihiin waxaan runtii sidoo kale mahadnaq mudan waxyaabaha in la bogaadiyana aad iyo aad u mudan kamid ah isku tashiga uu shirka ku socdo shirka intaan la eg oo dadka baaxadaan leh inta adeegaysa inta shirka ka soo qayb gashay inta ilaalinaysa inta marka la isku daro kun qof aan ka yarayn iyo muddada 2 bilood ku dhow ee uu socdo oo intaas uu ku socdo isku tashi iyo cid kale ayadoon ma aragtay wax dhaqaale iyo midna aan laga raadin ayadana wax aad iyo aad loo bogaadi waay waxayna tusaysaa runtii dadku inay ahmiyadda shirka iyo ujeedooyinka shirka ay fahamsan yihiin ayayna tusaysaa waxayna tusaysaa miraha ka imaan kara inay noqon karaan miro dhaxalgal ah oo aad iyo aad loo bogaadiyo inay noqon karaan ayayna tusaysaa arrintaa ayadana runtii aadan hoosta uga xariiqayaa aadan u bogaadinayaa waana ku mahadsan yihiin dhammaan intii garatay iyo intii ka shaqaysay intaba aad iyo aad ugu mahadsan yihiin haddaan qodobkaas intaa uga baxo bogaadinta waxaan idhaafay oo shirka qaybihiisa hore qayb muhiima ka ahaa qodob la yiraahdo iscafin haddii aniguna maadaama bahda guud oo meesha ku shiraysan aan ka mid ah dhinaca kalena laga yaabaa inaan mas'uuliyado iyo hogaamin badan aan soo qabtay suurtagal ay tahay dad badan oo ragga ka mid ah ama dadka ka mid ah inaan si uun isugu joogsanay ama duruufo badan ay yimaadeen iscafintaan qayb ka ah marka aniga cafis idinkana hal cafiyo iscafintu waa qodob aad iyo aad muhiim ah waay dadku waa bini aadan carab iyalka isugu dhawaan isqaniinaya isqaniinkaas marka la isqaniinay in nin walba ninka kale walaalkiisa uu cafiyahay waa qodob aad iyo aad ahmiyadiisa u leh marka maadaama uu iga hormar iscafinta iga hormartay anuguna sidaas waxaan codsanayaa in la cafiyo anna aan dadkii qof alla qofkii midka aan cafiyo qodobkaas inta haddaan uga baxo waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo ahmiyadda shirka dabcan idinkoo wada dareensan ahmiyadda shirka uu leeyahay haddana waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo ahmiyadda shirkan uu leeyahay iyo qiimihiisa inaan idin xusuusiyaan rabaa koow shirkaani horta wuxuu ahmiyad u leeyahay inaad idinku heshiis iyo isfaham dhexdiinna ah inaad gaartaan heshiis isfaham dhexdiinna iskaashi idinka dhexdiinna isgarabsi idinka dhexdiinna iswalaalaysi idinka dhexdiinna inaad gaartaan ayaa ahmiyadiisu goobaad ay tahay waxaan filayaa qaybihii hore ee shirka arrintaas ayada ah in wax badan lagu lafaguray oo waxyaabo badan oo dadka dhexdooda ahaa si kastaba ha ku yimaadaan in la daaweeyay ayaan filayaa taas marka waa ahmiyadda koobaad oo isla yahay shirka wuu lahaa ama wuu leeyahay
aan isleeyahay ahmiyadda labaad oo shirka uu leeyahay waxay tahay deegaanka aad matashaan ee aad ku abtirsataan ee galmudug iyo deegaanada kaleeto deegaan ahaan aad degan tihiin ayuu asaguna ahmiyad u leeyahay shirkani waxaan isleeyahay wuxuu qayb libaax ka qaadan doonaa dib u dhiska labaad ee dowlad goboleedka galmudug dib loo dhisayo ayuu qayb weyn ka qaadan doonaa maxaa yeelay dadka halkaan fadhiyahay waxay qayb muhiima ka yihiin dowlad goboleedka galmudug iyo dhismihiisa qayb muhiima ka yihiin iyo jiritaankiisa sidaa daraaddeed ayaga oo isku uur noqda midaysan isfahamsan waxay fududaynaysaa oon shaki ku jirin maamulkaasi in dib loo dhiso oo dib doorashooyinkiisii iyo dib u dhiskiisa loo sameeyo ayay fududaynaysaa ahmiyadda kale marka shirka uu leeyahay ayadana waa sidaas ahmiyadda saddexaad oo uu shirku leeyahay waxay tahay dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayuu shirkani qayb muhiim ka yahay waxaa laga yaabaa idinku inaad isku aragtaan beel danaheeda kaliya ka shaqeyso halkan fadhiisina isku aragtaan laga yaabaa laakiin Soomaali meel kasta joogto iyo caalamka waxa la arkaa shirkani waxa loo arkaa shir muhiim ah oo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dawlad dhisidda Soomaaliya qayb muhiim ka qaadan doona inuu yahay loo arkaa waxaa marka la idinka doonayaa in ahmiyadda uu shirka ku fidhayaa qodobadaas aan sheegay iyo kuwa badan inuu xambaarsan yahay huwan yahay ayaa la idinka doonayaa waxaa marka warre ah in shirka ahmiyadiisa sidaas loo arkayo nuxurkiisa sidaas loo arkayo ilaahay ma qadaree wax aan nuxurkaas u dhigmin miisaankaas aan u dhigmin hadday ka soo baxaan amaba wax ka soo bixi waayaan طبعا waxaan isleeyahay arrin dhacaysa ma aha insha Allah taala laakiin shirkani waxa laga sugayaa inuu furo u noqdo idinkoo heshiis ah Soomaalina heshiis la ah shirkani waxa la filayaa inuu furo u noqdo dadka oo wadaagta aad tihiin ee dariska idila ah dhinac kasta idinka degan yihiinba inaad nabad iyo isfaham iyo walaalnimo ku qaabishaan uguna tagtaan cid kastoo wax idin kala gaareen nuucu yahay shirkani wuxuu furo u yahay dib u heshiisiinta guud ee Soomaaliyeed ayuu furo u yahay waxaan dhamaanteen wada ognahay Soomaalidu inaan wali dib u heshiisiin dhab ah dhicin dib u heshiisiinta ilaa hadda dhacday waa mid kuraas lagu qaybsanayo oo kaliya laakiin dib u heshiisiin wixii la isu geystay iyo wixii dadka dhaxmaray in la isaga garaabo la isaga hoydo la isku aqoonsado lagu walaaloobo wali si fiican uma dhicin shirweynaha carta ayaa la bilaabay laakiin lama dhameystir bay u baahnayd waana midda keentay ama keenaysa dadku wali kalsoonidoodii inuu soo dhismin inaan wali awoodda iyo dawladnimada iyo baawarka inaan la isku aaminin oo qofka kale uu ka shakisan yahay midda keentay waa laakiin haddii dadku dib u heshiisiin dhab ah iyo dhab u heshiin ay gaaraan waxaa soo xoogaysan lahaa oo maaragtay taabageli lahaa in la is-aamino oo trustigii iyo is-aaminaadii ay dhisanto oo dadka dhexdooda ah ayaa imaan lahayd shirkani marka waxaan isleeyahay wuxuu dhagax dhig u noqon karaa inuu u yahay dib u heshiisiintaas ayada ah ayuu dhagax dhig u noqon doonaa idinkoo heshiis ah oo Soomaali heshiis inaad la noqotaan doonaya ama la ah furay arrintaas u noqon kartaa waxaan rabaa meeshaas markii inaan kaftan yar geliyo maamaha yarna aan geliyo waana maamahooyin badan heraal ahaada waxaa la yidhi hadda ka hor habar dugaagaa shirtay habar dugaag markay shirtay waxaa la yidhi maanta wixii ka dambeeya habar dugaag iscunta oo isfiirisa oo isdhibaataysa yaan la arkin dhagdheer dhimatay colaad dambe iyo dagaal dambe iyo isfiirin dambe waa dhamaatay waa la naadiyey dooli ama jiir qofba siduu u yaqaano oo shirka wax ka fadhiyey ayaa salka dhigi waayo marba xaggu u ordaa marba xaggu u ordaa marba xaggu u ordaa war naga fariisaa la yidhi dib u heshiisiinaa la naadiyey waa la nabday orodka badan naga dhaaf iyo fudeedka wuxuu yidhi horta waa run dib u heshiisiin waa la iclaaniyey laakiin bahashii bisad la dhihi jiray ama mukulaan markay rabto inay igu soo boodisay u fariisan jirtay horta wali u fadhisaabay
aniga waxaan qabaa haddaad idinna heshiiseen Soomaali in ay la heshiisaan arabtaan horta fadhiga hela bedel halkaas ka bilaabaneen